بس نكي ديمان توكالا اي هايد ماركي لاساسي قرب كدان يرد هير قراني حسب معارضات كوداني مناسبات ارين تاسي لغو وينين ايو ايا لغو قبتي قدا هر جيسا وحانا مناسبات داني قوبجوكا اها ودي قدومياش يكو حيجي ندا قرب كدان يرد هير قران اي اولي يهي حسب كوداني ان كستو اي شاگين ان مناسبات ارين تان لغو وينين لها او لغو قبان لها قبل لدى سومالي لان لها كي يكدب بيدا هدين ماركي اي كرواقصدين حالة da awareed ee waqtigan ka taagan Soomaaliland maanta waxa ku beegan tahay sanad guuladii labaad ee ka soo wareegtay aasaaska garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani oo la aasaasay lana doortay shir weyneed muraadi ah oo markii ugu horeysay ka dhacay jamhuuriyadda Soomaaliland intii jirtay 2015kii March 15kii oo lagu doortay hoggaanka sare ee garabka dhalinyarada heer qaran maanta sanad guuro ballaaran ayaanu qabalnahayn marxaladda dadka markaanu eegnay u marayo ayaanu qoonsanay ka xisbihan iyo ka garbahanba inaanu joojino xisbiga wadani waxa uu jeexay dariiq ka duwan dariiq ay jeexeen asxaabta siyaasiga ah ee Soomaaliland ka jirtay intii nidaamka dimuqraadiga hana qaaday wadani waa xisbiga kaliya ee garabka haweenka iyo garabka dhalinyarada intii uu qabtay shir weyne heer qaran ah lagu soo doortay hoggaankiisii oo ay yihiin kuwa maanta halkan fadhiya ee u dirbaldegay nimirahoodii siyaasiga ah horta wadani waxyaabuhu soo kordhiyay ama isteelkii wadani ama wuxuu siyaasadda ku soo kordhiyay guushiisa waa tan waa ku wasanad kale oo bitirsanaya wuxuu go'aansaday garabka dhalinyarada heer qaran ee heer gobol dhamaantood gudaha dowladda xisbiga wadani ee munaasabadan aan u bedelno press conference aanu kaga qayb qaadanayno umadeeda ee tabaleysan abaaraha iyo dhibaatooyinka jiraba ee sidoo kale waxaanu go'aansanay inaanu dadkii aanu u yeeri lahayn ee goboladii degmooyinka meelaha fog loogu yeeri lahayd beddelkeedii aanu ku garab istaagno wixii taakulayna aanu ka geysan karayno munaasabadan kooban baanu sidaa ku sameynay in abaari jirto loo baahnayn xaflado waaweyn oo faakaheysa in la qabto taasina waxay muujinaysaa siyaasad cusub iyo madax bannaanida uu leeyahay garabkani waxaan doonayaa halkan aan hambalyo uga diro aada u ballaadhan dhammaan dhalinyarada reer Soomaaliland guud ahaanteeda gaar ahaan dhalinyarada xisbiga wadani hadday gobol tahay hadday degmo tahay hadday laan tahay iyo haddii qof keliya xisbiga wadani ka tirsan oo dhalinyari meel kasta oo dunida kaga nool yahay aad baan hambalyo ugu dirayaa maxamed sidiiq dhameey gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbi mucaaradeedka wadani oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa talooyin iyo waana iswan u soo jeediyay dhalinyarada Soomaaliland waxaan ku hambalyeynayaa munaasibadda sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay aasaaskii garabka dhalinyarada dimuqraadiga ah ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani lagu doortay shir weynihii 15 March ka dhacay magaalada Hargeysa Mansuur Hotel halkaasoo lagu doortay hoggaan dhalinyaro oo hoggaaminaya dhalinyarada xisbiga mucaaradka ah ee wadani munaasibadda sanad guurada awgeed waxaanu garab ahaan joojinay munaasabadii xafladda ee aanu u qaban lahayn dabaaldega sanad guurada labaad abaaraha ba'an iyo omaska iyo haraadka jira awgood waxaanu taa ku bedelay in aanu taakulada abaaraha kala qayb galno qarashkii sanad guurada oo aanu ku caawino walaalaheena abaaruhu haystaan qadar kaafi kalsan tv argeysa.